السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودياش قيمه بدن كلنتي وناسن كن سو دواد برنامجكينا ورجيسر بو عن سن ايوانا سمينا قودبد سبورتس كو دنبي حدي اتي صاحب نو عصب دنا كان سبسكرايب نو سار مقال كان لا غراي ما انتو ايدل با ايوانا لو ميد لان نكون دونان ترانس فديل لان ديغو لو دويه او عاو 6 ساعه بين مركي ساعه نقطو كود ستامب نقطو سوق يرب حرمايو انت بدن بيبر اسك هلاين ايو سدو كل اسكو ادكا جامينس ليغ او لا سمين دونا مانتا xilliga geeska afrika markay ay tahay todobaad fiidnimo ay la sameyn doona ama shanta garanimo xilliga british ta markay ay tahay ama waxa la sameyn doona lixda maqrani markay ay tahay xilliga central european ta ay la sameyn doona marka waxaan filay waqtigaas in aad loo fahmay saadarta waxaan ku bilaabanaa marka koobaad jawaab jaamacada liga xilli ciyaaradka cusub 2023-2024 oo finalkiisa lagu ciyaaray kooda june dhankaas iyo garoonka wembley ayaa isku aadkiisa maanta la sameyn doona 32 kooxood oo loo qoray tuura guuleystayaasha koobka naadiga difaacaneysa waa manchester city soo kala tuhay ku jandhariga koowaad ee ku jiraan oo ay dabcan soo raaci doonaan kooxda Sevilla oo Europa League soo qaaday iyo kooxaha kale ku guuleysteen horyaalada kuwa Europe dabcan ugu awooda badan ilaa top 8ka ama 8 horyaal ee Europe ugu awooda badan qiimeynta coefficient rankingka ayaa lagu saleeyaa marka City hadii meel iska dhigo dabcan Sevilla kooxaha kale dhariga hoggaaminaya waa kooxaha horyaalada dabcan soo qaadeen xilli ciyaareedkan xisaab badan wuxuu noqon doonaa sidoo kale markii la fiirsho in isbeddelada dhaceen ayadoo Jamanis Nigo uu ka maqanyahay ninkii odagaha Messi hore waxaa kaga tagay Ronaldo Neymar baxay Benzema baxay Soman Stars Jamanis Nigo ka maqanaadan still waa tartan markii la ciyaaray xiisiisi xamaasadiisa wato sidoo kale intuu isku aad ka socdo waxaa dabcan dhax socon doonta abaalmarinno kala duwan in la bixin doono abaalmarinta ugu weyn waxay noqonaysaa yaa noqonaya European Player of the Year ama laacibka Europe ugu wanaagsan ayada u tartami doonaan sidan ka warqabno Erling Haaland iyo Messi iyo sidoo kale dabcan Kevin De Bruyne ayaa u tartami doonaan abaalmarinta ee UEFA bixiyaan oo European Player of the Year sidoo kale waxaa la bixin doonaa macalinka ugu wanaagsan sanadka ee macallimada ugu wanaagsan gabadha laacibada ugu wanaagsan sidoo kale waxaa la bixin doonaa UEFA President Award oo sanad kasta la bixiyo madaxweynaha UEFA wuxuu bixiyaa bilada ama abaalmarinta ugu weyn ama ugu saameynta badan oo contribution-ka ciyaartoy Europe ku lahaayeen sanadkan waxaa la siin doonaa Miroslav Klose oo muddo dheer kubadda cagta maqaamka ugu sareeya ka gaaray Jarmalka guulo la gaaray ayaa lagu doonsiin doonaa UEFA President Award bilada qaaska madaxweynaha UEFA uu bixiyay Alexander Gavrin oo sanad kasta loo garto legend caanim intaas waa hordhaca Champions League xaflada la qabanayo bal markaan si brief ah u fariino dhariyada sidee loogu jiraa iyo dabcan waxyaabaha kale dheeraadka ee maanta isku aadka ama caawa aan daawan doona du al idmo la fadhiyo madashaas ee tan saadarte markii aan fadhiga koowaad ee ku jiro board ee waxa ku jiraan san ka dhawaajina Man City oo UEFA Champions League difaacaneysa Sevilla Europa League soo qaaday Barcelona Real Casablanca qaadeen Napoli oo qaadeen dabcan Serie A yaniga FC Barmunjan oo qaadeen Bundesliga Jarmalka Paris Saint-Germain French League oo soo qaadeen Benfica oo soo qaadeen horyaalka dabcan Portugal iyo Feyenoord oo soo qaadeen horyaalka Holland intaas dhariga koowaad ku jiraan dhariga labaad waxa ku jiraan Real Madrid Manchester United Inter Milan Borussia Dortmund Atletico Madrid RB Leipzig FC Porto Arsenal waxay ku jiraan Bot 2 ayay ku jiraan Arsenal waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkii 2016-2017 way ka soo muuqan doonaan UEFA Champions League dariga saddexaad waxay ku jiraan Shakhtar Donetsk Salzburg AC Milan Braga PSV Eindhoven Lazio Red Star Belgrade iyo FC Copenhagen dariga afraad waxay ku jiraan Young Boys Real Sociedad Galatasaray Celtic Newcastle oo u tahay dabcan almost 22 sano kadib 22 sano kadib ee Champions League group stage ku soo laabteen Union Berlin oo Jarmalka socda markii uu horeystay taariikh ahaan Champions League ciyaar doonan Royal Antwerp oo Belgium ah iyo RS Lens saas ee dhariga loo qaybiyay ma dhici kartaa inuu soo baxo group dhimasho ee Somani waxa jiri kara group dhimasho soo baxay group update tusaale ahaan kala Man City oo koobka difaaca dhariga koowaad ku jiraan waxa group la gali karaan kala bil mathal Real Madrid sidoo kale waxa dhariga soo raaci karta AC Milan kala haday soo gasho iyo markii la fiiriyo dabcan koox kale ku kabi karno hadii la fiirsho Galatasaray oo kale to ama Celtic oo kale haday intaas dhari isla galaan waxa lay group update noqon karta group ka dhimashada probability badan ajir xitaa Barcelona iyo waxa group isla gali kara Man United AC Milan iyo sidoo kale markii la fiirsho adiga option isla ma weyn karo iyo Galatasaray kale to waxa jiraa marka ama soo bixi karo maanta sida muqato ama caawa waa qasab inay soo baxaan group dhimasho ee kulamo xiisa badan idinka idin soo celiya comment tigani ka dibta marka Champions League jiro sheekadaas isku aadkaas la sameyn doono haduu alleen isku aadka markii caawa la sameeyo competition kan wuxuu bilaaban doonaa September bartamaheeda waa la bilaabi doonaa si diiwaan gashan official ka group stage ka waxa la ciyaar doonaa 19 September ilaa laga gaaray 13 December ayaa la ciyaar doonaa sanadka dhawaajana finalka waa 10 June oo dhankaasi garoonka Wembley lagu ciyaaray qoritoorka maanta la sameeyay waxa ogaatiin dabcan suurtagal ma noqon doonto laba kooxood isku dal ah in hal meel wada galaan ma dhici doonto maadaama groupka la joogo wala ka ilaalin doona laba kooxood isku dal marka isku group ma noqon doonaan Spain ugu badan shan kooxood ay ku leeyeen sababtu waxay tahay afartii oo galaan UEFA iyo Sevilla oo soo qaadan Europa League ayagu aan top 4 ku dhameysan laakiin shan kooxood Spanishka ina tartan ku ciyaar doonaan in akala karabay kaabki isku aadkiisa asigana sameeyay wareeg xiga kadib markii wareega
kala wasoona maada xara jelsi iyo kooxaha badan soo baxeen habeen hore isbaar isla rabe saadartay markaa da kooxii soo baxeen waxa lagu daray blast top 7 ki premier league kuna maasteen oo season kan haatan europe ciyaareen saad qoritoolka la sameeyay waxa ka soo baxay soo qaadan karnaa kulamo xiiso badan tusaale ahaan kala markii la fiiriyay hillands wuxuu noqday markii si gaar ah loo fiiriyo manchester city iyo waxa isku aadiyay kooxda newcastle qorti isku galiyay man united oo koobka difaacaneysan waxa lagu aadiyay crystal palace waa kulamada ugu kulan sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isku aadka guud markii aan fiirno shalay hadda september la ciyaaray ipswich town wolves isku aadiyay wareega saddexaad exeter city iyo waxa isku aadiyay luton town aston villa everton man united crystal palace bournemouth iyo kooxda lagu magacaabo sutton united Bramford City iyo waxa isku aadiyay Middlesbrough, Bournemouth, Stoke City, Lincoln iyo West Ham, Brentford iyo Arsenal, London derby qorti isku galiyay Chelsea iyo Brighton kaba sii daran kulan kale oo xiiso badan, Salford iyo waxa isku aadiyay Burnley, Fulham iyo Norwich City, Blackburn Rovers iyo Cardiff City, Liverpool Leicester lagu aadiyay Anfield ku ciyaaray, Newcastle iyo Man City, Mansfield Town iyo Peterborough waxa isku aadiyay marka wareega saddexaad ee Carabao Cup kan isku aadkiisa waa la sameeyay bal markaan soo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya Beberska gudaha Ingiriiska xadhan iyo ciwaanada waxaan dabcan Beberka saaran Palmer oo Man City ka tago Chelsea ku biiray iyo Nunes oo City ku soo biiray ayaa inta badan ciwaanada haysta waxa noqotay shocking news ugu dambeeya iyo xitaa dabcan Ansu Fati oo asagana Brighton ku soo biiray sida la xaqiijiyay oo Barcelona ama laga soo qaataa inta badan Beberska la hadla marka maanta waa maalinta deadline day hadda Beberska jaraa'idada waxa ku qoran saacadii laga soo gudbay iyo saxiyada dhacan laakiin waxa noqon doontaa anytime barnaamijka in soo gaaraya saacad kasto saxiya kala dhici doonaan oo Yurub waqti kasta dhici karaan qodobka ugu weyn goosig markii aan fiirino kooxda Liverpool haysato ninkii Maxamed Salah waa lagu dhigay al-Ittihad waxa diyaarinaya dalab gaaraya 118 milyan oo pound in miis ku soo saaran kooxda Anfield ka dhisan si ay kaga qaataan Maxamed Salah sida Daily Mail ee daabacay cusub laakiin kalaab wuxuu leeyahay aadan kaga xumaan doona waana ka xanaaqi doona hadii maamulka Liverpool hunguriyeen uu qaado oo ay dalabka Salah aqbalaan kalaab wuu ka xumaan doonaa inkastoo Liverpool wax kasta laga yaabo Dayland Deg inay aqbalaan lacagtan walidi la kalaab wuxuu leeyahay lacag kasta la soo bandhigo ma fasaxayno gaamiyahan sida All Star ama shabakad Star ee daabacay cusub inaa kan waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Spurs waxay markan doonteen Ibrox Easy oo shay la tan jira kaas oo dabcan ka tirsan kooxda Crystal Palace iyo waxay doonayaan Brandon Johnson oo uu ciyaaro kooxda Nottingham Forest labadan saxiix inay sameeyaan maanta ilaa gelinka damaca wasa Independent ee daabacayso dhinaca kale Manchester United waxay doonaysaa qaadashada Sofyan Amrabat deadline day-ga maanta inay ku kala baxaan 27 jirkaan waxay u badantay inay amaah kaga soo qaadan doonaan Fiorentina laakiin waajib looga dhigay toosina uu iibsadaan sida The Mirror iyo Daily Mail ee daabacayaan sidoo kale xitaa Manchester hadii kiiska Amrabat uu ku adkaadan waxa balan biyo ah Pierre Emile Hojbjerg oo 38 jir ah qadka dhaca kaga ciyaara Spurs iyo Denmark sida Sky Sport ee daabacayso dhinaca kale FC Bayern Munich wada xajood waxay kula jiraan dhigooda Chelsea sida ay kaga soo qaataan difaaca Ingiriiska 48 jirkee Trafford Jalabo sida Athletic ee daabacayso dhinaca kale ninka lagu magacaabo Tadam Mingi oo daafaca kaga dhiila Manchester United 48 jirkaan Luton Town ayaa qaadanaya sida Daily Mail ee daabacayso dhinaca kale Nottingham Forest waxay ku dhawday qaadashada Colin Hudson-Odoi oo ay Chelsea ka qaadanaya heshiiskan gabagaba ayuu ku dhawday sida The Guardian ee daabacayso dhinaca kale Sheffield United ayaa ku dhaw qaadashada loolanka lagu jiro Ingiriiska Man City qadka dhex kaga ciyaara James McCarthy oo 20 jir ah mar labaad kooxdan amaah ku adi doona sida football insaarar ee daabacayso dhinaca kale Al-Ittihad markii la fiiriyay Liverpool Salah kaliya kama rabtay waxay ka rabaan Ibrahima Konate inta uusan suuqa xirmin sida RMC Sport ee daabacayso dhinaca kale FC Bayern Munich waxay dalab u direen ninka lagu magacaabo Joey Bellingham oo 38 jir ah qadka dhex kaga ciyaara Portugal iyo Fulham sida standard ee daabacayso dhinaca kale Arsenal waxay ka iibiyeen weeraryahankooda si aan ka warqabna Fulham Balagon kooxda Monaco 22 jirkan xitaa waxa qayb ka ah mustaqbalka hadii ay dabcan Monaco si iibineyso in 17.5% lacag kasta oo lagu iibiyo Arsenal ay wax ka lahaan doon sida The Mirror ee daabacayso dhankaas waxaan tageynaa gudaha Spain Isbaanishka laba mowduuc kaliya saaran isku aadka Champions League la sameeyay iyo Ansu Fati oo naadiga Brighton doortay kadib markii Barcelona ay banaanka dhigeen saadartay shabakada caanka markii aan filay ayaa cover-ka siin dhahay waxa dhici doona isku aad miisaankiisa culus yahay lana eegi doona xidigaha ugu saameynta badan cover-kan waxa siin Mbembe Haaland iyo sidoo kale markii la fiirsho Harry Kane oo ilaa waa saddexda weeraryahan Yurub ugu halista badan Champions League-na shidi doonaan xilli ciyaareedkan sidoo kale shabakada ay suuxay ka hadlay markii la fiiriyay kooxda Madrid oo geli karto group dhimasho ama waxay isku aadi karaan Man City maadaama kooxdan ay kaalinta labaad xilli ciyaareedka hore La Liga Spain ay kaga dhameysteen hadii aan fiirno shabakada caanka Mundo Deportivo waxa dhan Shafi oo aqbalay inuu Ansu Fati baxo ciyaarankan uu aqbalay inuu ku biiro kooxda Brighton Brighton 100% mushaaraadka Fati bixin doona wiilkan wuxuu rajaynayaa systemka Robert De Sterb inuu ka faa'iideysan doono oo ka noqon doona Premier League star marka Barcelona waxa leeyahay Fati fasaxitaanka fasaxin in badan way ku fududaadeen waxay kala jiraayadkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Champions League waxa dhan isku aad adiga soo bixi doona xilli waxay dhahayaan dabcan kooxaha Isbaanishka shan naadi ay yihiin Yurub intooda kale tan ayaga ka badan markii la dhaho daldal kooxaha tirsadaan
سبورت مركي ان فيرن ادان انسو فاتي او بربوسل كبرايتون اخبالي بقولكي بقول قنع و اسك ديده كوخد اسبارس سببته او دورتن حتى برايتون انه كو شقي معنا دسربي او لا امين سين عيارتو ان بدل انه فايده او دنبينتينا مركي ان فيرن شبكه عن كان لو مغعابو ان سو قانا كرنا مارك او غودا اسبين كسوبخان ايغان و خيسي غارا كغه هادلين جامينس ليغ او يدب عن دهن جامينس ليغ و حاله فيرسن دونا اما لو داون دونا اما اسكواد كلا سمينا او نكون دونا دمان كو خا يرب او ايدل كونتر و خي كو يمان سيتي مان سيتي كوب كو ديفانيسو درستين و خي كونتر كو يني كدواج امي كسو جيدان كسو هور جيدا مانجستر سيتي كوبر كان و خيسين ارلين هارن او دبال دغاي سيزن كور ما دام سيتي اي كوب كان يرب قادم و خي كلو كهادلين فاتي او سليياب لو كو دورتي ناديغا دب عن برايتون و خي دهن نينكي ا جو كونسيلو كو خدا بارشلونو كو سوبيرا لكن barcelona ama kaliye ku qaadana waajib looga madhi ka ciyaarankan iibsadaan si ay kaga badbaadaan nidaamka dhaqaale wanaag ee Yurub hadii waajib looga dhigo waxay ka dhigantay marka lacagtaas deen ahaan ugu taagantahay oo culays ku keenay marka waxa la joy consello qab ama kaliye ku qaateen waajib kuma inay iibsadaan ugu dambeyntiina marka waxay ka hadlaan in Mbappe iyo Real Madrid oo dabcan is arki karaan markii la fiiriyo Germany's tii qoritaanka la sameeyay oo Paris Saint-Germain waxay ku aadi karaan Real sidaan ka warqabna Paris waxay ku jiraan dhariga koowaad Real waxay ku jiraan boot 2 ay ku jiraan waa laba kooxood oo qorto isku gelin karo من كاسي قدات لياني مركي أن تغني وليس وقلق قرابك حوادان لبادك حوادان ميلان كاليسان ميلان وحي سوق قادنا مهد التريمية انت اللبع يرتوى سوق ودي من حلي حتى بابر اي صوب بندقان لبادا مركا ترتنك السوق إن عادما ميلان كوي تبان صحيح ساميانيان انت رنك ملي تان وايغان وكوسي دويهين استيلنو حالي مانت او ديلان دي قدات لياني سوق قلق ويسيو دان لبادان كحواد gaseeto kale waxay koobar ka way markii hore siyeen afarta kooxood ee talyaaniga Germany sidoo kale matalayaan Napoli Inter iyo Milan iyo Lazio oo gruubi adag gali karaan ka dhawaajeen then waxay ka hadlayeen Inter Milan oo duulanka ugu dambeeyay macallinkooda Simone Inzaghi uu qaaday tunja in the ballo raba amaayna ku qaato Spurs oo ka qaadana iyo Maxime Lopez oo ka doonaysa suwala labadan sax ugu dhiman Inter suuqa xilli ay soo bandhigeen saanka warqabno Benjamin Pavard AC Milan ma hada Premier Klishian kooxda Porto 15 lacagta euro ayay ku qaadana weeraryanka Iraniyaaska wuxuu noqonayaa saxiixa 18aad ee Milan sameeyaan Stefano Pioli weerarkiisu uu dhameystiray marba dooninkan soo helay waxay sidoo kale gaseeyta ka hadlayeen Lukaku oo tababarka Roma la bilaabay iskuna diyaarinaya kulanka Jimcada haddii uu soo gasho inuu ciyaaro oo dhaxmari doono AC Milan iyo dabcan markii la fiiriyo kooxda Roma kulan Black Buster Magic hadii aan fiirno Tutti Sportivo Juventus iyo Chiesa waxay ka wada xajoonayaan qandaraas ku dhig Star Cantani aan qandaraaskiisu uu ku eegay June 2025 waxa la possible deega maanta macquula contractigaas in laga wada hadlo xilli Juventus ay ka cabsii qabta Liverpool inay dalab waalay soo gudbiso waa hadii ay Salah lumiyaan suuqan waa suuq crazy ah wax kasta ka dhici kara laakiin Juventus aamiyadoodu waxay tahay Chiesa inay si heestan contractigan uu kordhiyo waxay kala soo kala tuuti sportive ka hadlen Stefano Pioli oo mahad tremi dortuun aaminsan weeraryankan Iraniyaaska ah inuu kooxdiis in badan u faa'iideyn doono Korea del Sportivo waxay koobarka siin Lukaku oo dabcan kooxda Roma diyaar inuu caawiyo jabada caafimaad ku gudbala soo bandhigaya wuxuu rabaa ninkan dabcan Belgium-ka inuu diyaar u noqdo kulanka AC Milan ee dhaxmaraayo dabcan Roma inkastoo jiraa'idada ay leeyeen 100% fidma ciyaaraha Brazilian kan ma dheenin Chelsea kooxda kuwa tababar ma uusan la qaadanin laakiin Lukaku waa nin caqabad kasta gudbi karo laga yaabo inuu jimcada ciyaaro hadii aan eegno Korea del Sportivo sidoo kale waxay ka hadleen kooxda Lazio soo bandhigay Matteo Guendouzi kaasoo ka imaaday dhankaasi dabcan Marseille halka dabcan Napoli ay soo qaateen Lindstrom ninka Danish qad ka dhex ka ciyaaro ka imaaday Frankfurt iyo sidoo kale waxay ka hadleen squadka Germany's league oo maanta la sameyn doono iyo Milan oo mahad tremi gacan ku soo dhigan ayay soo xigteen ugu dambeyntii intaan barnaamijka dabcan soo gabagabeeyay ninkii odagaa Messi iyo kooxdiisa Miami waxa dhacay in loo diido gool waxay ever ever la galeen kooxda Nashville kulanka tirsan Manchester League waa markii uu horeeyay Messi iyo kooxdiisa dabcan barbardhac ay galaan oo dibcaha la qaybsaday dhamaan kulamada kale Messi uu kooxdan u soo ciyaaray koobka maxalliga way hadii barbardhac la galay xitaa 90 minute kadib rigoor ay ku badinayeen sida caadiga 90 daqiiqo gool qaadanayeen horyaalka Manchester League markii la amba qaaday todobaadka hore gool ay ku dafurteen laakiin hadda kooxda Nashville ever ever ku celistan waxay kaga dhigantay markan niyajab Miami ma xamili karaan dibcaha ayna lumiyaan waa koox u baahan kulan kasta inay guuleystaan si ay salaan ku soo karaan kala sareenta horyaalka waqooyiga America dhanka bariga waxay kaga dhigantay kooxda Nashville barbardhac ku celiyeen kaalinta todobaad ee joogan 26 kulan ayaan waxay leeyeen 30 iyo 9 dhibcood Inter Miami waxay joogan kaalinta 14aad 14 kulan ayaan waxay leeyeen 28 dhibcood Miami hadda waxay u dagaalamay inay gaaraan booska todobaad oo Nashville ku jirta si ay qayb kaga noqdaan kooxda play-off-ka ciyaaray si ugu gudbaan tartanka Major Soccer League ee play-off-kiisa marka koobkan hadda koorna ka shaqeysan Realka Mareykanka kama dhawo qayb qayb loo ciyaaraa zone-ka markuu dhamaado kadibna play-off la ciyaaraa marka meeshaas inay gaaraan ay u dagaalamayaan kooxda Inter Miami qiyaar guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay waana kulan dhamaado Alla idmo assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh